saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu hadalhayay in oday ka mid a odayaasha magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer uu cisbitaalka burco ugu geeriyooday oxygen la-aan. Haddaba waxaanu si toosa ula xidhiidhnay qoyska marxuumkaasi si aan u xaqiijinno arrimahaasi. cabdirashiid cabdiraxmaan bullaale oo ah wiilka uu dhalay marxuumkii geeriyooday ayaa sheegay inuu aabihii cisbitaalka burco ugu geeriyooday dayac. walaal waa mahadsantahay. aadoo horta in muddaabu ilaa ku dhawaad wiig ayuu xanuunsanayay. waay xanuunka uu la jifay waxaa ahaa inta badan kale dikar buu lahaa iyo sidoo marka ugu horeysay waxaa lakaga soo bixay oo waxaa dikarkiibaa ku kacay. kadib infecti wuu ku dhigi waayey darada ku xigtay. darada markii ku xigtay mudahaysa waxaan sameynay inaan dhakhtar kale geeyo. ma dhiig bay ka qaadeen walaal? aan kaa dhexgalo raali ahow. wax dhiig may qaadin marka ayaa kofurtay u gudbiyeen brosekii detmoan way noo yimaadeen wayna wareegteen adig faraansiska waxaaban u sheegnay. kadib waxay yidhaahdeen inahow kali magaalada da xanuun baa ku jira marka si dadka kaalinaa ma garanaysaa ayaa badbaadaan wax samayn san karant intan adigu geelima. marka walaal cisbitaalka burco wax oxygen-a marka miyay ka waayeen? waxay ahayd oxygen aan awood lahayn oo runtii loogu talagalay ubad yaryar ama arunta yarada loogu talagalay oxygen-ta lagu xiray awood may lahayn aan arkaa ku xaqiijinay. cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wato waxa uu su-aal geliyey mas-uuliyadda ay madaxda somalilan ee kala duwan ay u hayaan bulshada somalilan. dhibaatada imika maanta haddaan kuhadlo walaal kamisuma geerida abahay ku dhacday laakiin waxaan ka xumay dayaca abahay u dhintay ee ka xuma umadda intaa leeg ee loo adeegayay inay mas-uuliyiinta intaa leeg waxa weeye loo magacaabay heer madaxweyne ilaa heer wasiir maraysa dayaca ka haysta ka jira waxaweye xarumaha konsulka ama xarunta lagu talagalay karantiinka magaalada burco. wallahi waa maqaysaa uu tahay maan arag sagaalkii saxiibnimoan galnay ilama iyo todobadii subaxnimoa ayaa adan ka baxay. intaa waxaan wacay waa mar walba waxa weeye ikadii qoligii xayatay hawshan qaadaysana way waxaa dhacay inay anigu iga gaabsadeen oo yidhaahdeen hebel baa maqaliyo hebel waxa weeye orod hebel u tagiyo wax noocaasa markii wax dadnima iyo qaadiraad midna namay soonin waydii ku tuureen meelba nagu tuureen kadibna naga tageen oxygen-ka kiraba saddex jeer bay ka bakhtida odaya ka bakhtida intaasoo jeer waxyaabaha dhacay wax kamid ahaa in oxygen-ka bal labaysanahayd oo aan waxawey qof binaadan wax lagu badbaadin karay aan ahayn marka oxygen-kaas waxay ahayd oxygen aan awood lahayn. qofkana kiraba saddex jeer ba afar jeer bay ku bakhtiday inay kiban beriyi dabeetana wiisiyey wii ogolaaday inaan baasha qaato oo dhinaca kale waxaan isku daynay inaanu xidhiir la samayno maamulka cisbitaalka magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer balse noomay suurtagelin. dhinaca kale siyaasi yuusuf artis oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn oo ku sugan magaalada burco kana mid a dadka ku nool ayaa sheegay in maalintii shalay ahayd oday ka mid a odayaasha burco oo ay aasayeen ay uu ahaa ruuxii shan iyo tobnaad ee xaafadda hodon qaylo oo ka tirsan magaalada burco ku geeriyooda inkastoo aanu isagu caddaynin in xanuunka covid-19 ay geeriyoodeen balse wuxuu caddeeyey in xabaalqodayaasha ama dadka loo yaqaano xafaarinta ay diideen kadib markii ay sheegeen inay ku badatay shaqadu. somalilan waxaa soo taraya xaaladaha soo kordhaya ee xanuunka adduunka saameynta weyn ku yeeshay ee covid-19 waxaana xusid mudan in xukuumadda somalilan oo keliya marka laga yimaado ganacsatada iyo sidoo kale dadweynaha ka qayb qaadanaya qaaraanka iyo sidoo kale dhaqaalaha loo ururinayo bulshada somalilan in xukuumaddu ay keligeed bixisay $3 milyan ah halka ganacsatada ay bixiyeen lacago ku dhow $1 milyan. waxaana bulshada somalilan ay isweydiinaysaa sababta dhaqaalahaasi uga muuqan waayey goobaha caafimaadka ee somalilan.